السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضي الميل كستان نقدر ونيشان كسر دوادة ورك التلفزيون كعالمي ستار تي في ودين كي من يحرن ستار تي في مجال دعير جابو وركنا هديرها بيدما وحود ديارين ودين لسه عسيان جو عبد الرحمن أحمد السرة قد بدأ وركنا كوا عالم كي دل كان ودين كسر ديارين وجود دور كورونا وحكم دا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee la ansixiyay siyaasi Cabdullaahi Jawaan ayaa xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub ugu baaqay in ay cadaalad ku shaqeeyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa si wada jir ah uga hadlay jabhada la sheegay inay ka dilaacday gobolka Awdal TV-ga Star ayaa warbixin ka diyaariyay xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Ceyrgabo Raysal wasaaraha dalka Pakistan ayaa dalkiisa ku soo dhaweeyay jilaaga caanka ah ee Sunidol dawdiyal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon haatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ka horaysiiyo qadar yar oo xayaysiis